كلهم وعنو ونكسن داو دير كسو لباد ورك الساعة عدد تلفشن كيدا عدد شابلي ففاهينو دير هذا ايا وحا لغي هليا قرح كرد عايا غار كاس كوز كسو بي غارهان لام بيرها كاسو لغو حري غاري نو عرا حدا غاريغان ايا كو قرحا فاف كهور اسبتال كادن عدد سيدا ايدا عدد شابلي وحاقي جين داد قوب جوغ يالا سيدو كلا وحا قرحاني كل داو عم هلقف وحانا بربرو سو غاري غاري غار لقرحيي وان لغرنين عدي مدتي dhanka kale wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa sheegay inay hayaan xuquuq xaqiiq ah taasii oo sheegaysa inuu aad u xanuunsanayo hoggaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diirye wuxuu u sheegay in xaaladiisa caafimaad lagu la tacaalay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland isagoo ku eedeeyay maamulka Soomaaliland inay gabaad siinayaan Al-Shabaab wasiirka oo si hadlaya ayaa dhinaca kale sheegay in 85 aqoon oo lacag ay ugu dhacaan Al-Shabaab ay ka fariyeen bangi ku yaala magaalada Hargeysa gudambeentina xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mid degan ah waxaana darafida magaalada wali ka socda dhaqdhaqaaqi ciidan koonfurta magaalada Laascaano dhorkii saacay la soo dhaafay waxa dagaal kaba dhicin marka laga yimid madaafiic lagu garaacay magaalada sida shabeelle u sheegeen ila dadka deegaanka ah nacyadii gudaga ku dagaalamay magaalada Laascaano ayaa wali soo fadhiya mar walba dagaal ayaa laga cabsii qaba sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka ودها وكي ساعدات كده يسنسان كده داونا يسنتر في شنك ده عدد شبه له ونجي انتهى